haweenaha waddanka ruushka Vladimir Putin oo saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada waddankaasi ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in dhigiisa dowladda Mareykanku ay doonayso inay dalkiisa lugaha u geliso dagaal ka dhaca waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu isku dayo inuu dalkiisa u horseedo dagaal ka dhaca waddanka Ukraine ee ay dariska yihiin. Hadalkii ugu horeeyay ee muhiimka ahaa ee ku saabsanaa qalalaasaha dhowr toddobaad gudahood ka taagnaa Yurub ayuu Putin ku sheegay in hadafka Mareykanku uu ahaa inuu isku horimaad u adeegsado marmarsiinyo si uu cunaqabateyn dheeraad ah ugu soo rogo dalkiisa Ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Mareykanku iska indhatirayo walaaca Ruushka ee uu ka qabo ciidamada isbahaysiga NATO ee ku sugan Yurub. Ruushka ayaa beeniyey eedeymaha reer galbeedka ee ah inay qorsheynayaan duulaan ku dhawaad 8 sano kadib markii ay la wareegeen Crimea oo ka tirsanayd waddanka Ukraine iyo dagaalada dhiigga badan ee ku daateen ee gobolka bariga ee Ukraine ee ka dhacay. Xukuumadda Moscow ayaa iyaduna ku eedeysay xukuumadda Ukraine inay ku guuldareysatay fulinta heshiis caalami ah oo lagu soo celinayo nabadda gobolka bariga ku yaalla, halkaas oo ugu yaraan 14,000 oo qof lagu dilay, fallaagada uu Ruushku taageerana ay ka taliyaan dhulal badan. Waxa uu Masar Putin soo jeediyey in haddii Ukraine la siiyo rabitaankeeda ku biirista NATO ay u jiidi karto xubnaha kale dagaal ay la gasho dalka Ruushka ama ay la galaan dalka Ruushka. Waxa uu sidoo kale saxufiyiinta u sheegay waxay iila muuqataa in Mareykanku aanu aad uga walaacsanayn ammaanka Ukraine, laakiin hawshiisa ugu weyn waa inuu xakameeyo horumarka Ruushka, macnaha Ukraine lafteedu waa un qalab lagu gaadhayo yoolkan, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Loolanka u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka oo weli haysta hubka nukliyeerka ee ugu awoodda ugu waaweyn dal adduunka waxa uu soo bilowday dagaalkii qaboobaa ee 1947 ilaa iyo 1989. Ukraine markaas waxay ahayd qayb muhiim ah oo ka tirsan midowga Soviet-ka ee shuuciga ahaa. Mareykanku waxa uu dabcan iska indhatiray buu yidhi walaaca Moscow ee ah inay ka jawaabaan dalabka Ruushka ee dammaanad qaadaya amniga ee sharci ah si loo fuliyo, ayuu yidhi waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay ku jirto xanibaadda sii ballaarinta NATO ee bariga waddanka ama bariga waddamada Yurub. Bal qiyaas in Ukraine ay xubin ka tahay NATO, waxaana bilaabmaya buu yidhi howlgal military si loo soo cisto gobolka Crimea oo hadda Ruushku ka taliyo, ayuu yidhi hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Miyaynu la dagaalami doonaa NATO? miyuu jiraa buu yidhi dabcan qof ka fikiraya arrintan waxay u egtahay inaysan jirin. Horaantii dabcan talaadadii lasoo dhaafay, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken waxa uu sheegay in dhigiisa Ruushka Sergio Lavrov in la joogo waqtigii Moscow ay ciidamadeeda kala bixi lahayd xuduudda waddanka Ukraine u dhaxaysa, haddii ay daacad ka tahay inaanay qorsheynin inay soo weeraraan waddanka Ukraine. Masar Blinken ayaa intaas ku daray in Mareykanka iyo xulafadiisu ay diyaar u yihiin inay sii wadaan wadahadallada wax ku oolka ah ee laga yeelanayo arrimaha Ruushka khuseeya iyo si gaara amniga labada dhinac ee Ukraine iyo sidoo kale waddanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana dabcan shirkiisa jaraa'id ee uu saxaafadda kula hadlayay aqalka madaxtooyada ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Moscow ku tilmaamay in Ruushku uusan doonaynin dabcan inuu dagaal ku qaado waddanka Ukraine, balse Mareykanku isagu si gaar u doonayo in Ruushka uu lugaha u geliyo dagaal ka dhaca gudaha waddanka Ukraine. Sidoo kale muhiimadda ay Ruushku ka leeyihiin inay gudaha u galaan waddanka Ukraine ayaa waxa uu ku sheegay inaysan gebi ahaanba doonaynin, kana soo horjeedaan in waddanka Ukraine lagu biiriyo ama lagu daro ururada waddamada ku miraysan ururka NATO, oo la sheegay haddii ay Ukraine ku biirto in ciidamada waddamada Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo waddamada kale ee ku midaysan dabcan ururka NATO ay gudaha u geli karaan waddanka Ukraine, halkaasna ay nabad ilaalin ka samayn karaan. Waana arrinta Ruushku dabcan si guudba u diidan yahay inay dabcan ka dhacdo gudaha waddanka Ukraine. Waxaa ay daruusow dabcan waqtigiina waa naga dhamaaday. Madaxweynaha Ruushkuna waxaad moodaa xooggiisa iyo xeeladiisa inuu isugu geynayo sidii aan Ukraine loogu darri lahayn NATO. Haa, sababtu waxay tahay wuxuu ogyahay culayska hadda jira mid ka weyn baa u imaanaya. NATO dabcan dal kasto xubin ka ah haddii gadra lagu dulo in la difaaco ayaa ka mid ah dabcan qodobada ku jira ee dabcan heshiiska.
هذا روشكا طبعا قبل بوه كدولي وقابس ذي قبل لك لو على جيابة حتى ودك صدام باب لوجع في قبة سلاس أوجد مدون أيوة مالو السجاب الدمع يهرنتي دولان كوي هاي إن حدا نفدي وملاس كده دفاع لها أما لقى دفاع على السجاب إن لوجي ما ذو هذا الكبوتن هو إيمان يا حل حساسية صور كي بحنا يسوح كلامهن حيبناك كيني سد طبعا سيد الدنيا هاتا أي عل عداودات واركتو شقادة أو بوتين وذو يجودها بدل كروش كيا يوكرين يوكرين حل دور شيء كوجرتا ديار جلو وشترا سردون كيس حلو أدينا يا روش كفرجلين حلو أدينا يا إن وأود الحكومة قوني ربو مركا إنك صادو ليه هاي روش كمريكان كأيا دبعا سوور قلدن كبحنا يا حالة دبتة يجرت علنا ما موضوع عكدي جنت هاي أنت أي واحد عيان بل هلي سوى هذه ده حالا ده عصير وكر اللوجي هاي إن قلها أمان كي غرمة مذوبي سكروت كونسل كلوية قانو أي كده ودين أرنتان لحر إرتع يوكرين يصير وكر روسكا يدقال كان لقى عبس غوينو برجع ودن كاسي يوكرين وكرعه يدونا دمعا أي لوضع سفير أمريكان كي راشك كلام تلي إذا ما لوضع نعب سجيدين وأي دمعا مذب مذكر وكو إذا نيجي إنه dagaal dhinac kale ka soo horinayo dabcan ay dirso waa la socon doonaa waxyaabaha ku soo kordha waqtiga naga dhamaaday ugu soo caamuleenaya barnaamijka gabagabo aad iyo aad gabagabo waqtiga baharay waa waqtigi barnaamijka kale dabcan isku soo abaabulay haye tiin kaas kale ku wareejin doonaa studio laba joog